كلهم عن دواء يا لهال كم هم يحكون من سؤال هذا رفعنا عليه هالكم بس لنا كنا فاقدناه ويا بعد دواء دون ثان عن دول إذا دولت فدرال كاي سوماليا أو ري غوب إسكوار وسنة ينور كاسيال شباب كسارة يا جرا وربحنا يا سوق بين دونا كسارة هاسي وربحنا يا نكوفا قيد دونا هدوه لو وين رالو كان نقدو يا دق دق قيد هاسي غوب هل كاي كجران وربحنا يا سوق بين دونا برنامج كان يا نكوفا لنقيد دونا هدوه لو وين رالو كان نقدو سيدو كلي وحيا بقى دابا دونتان برنامج كان نكوسو قد بين دونا وحا كامدنا ياسين عبد الله فري والعصبة يوكاسو ساري هول قلدة كسو عدد دالكا واحي الليبان سيدو كلاة تليهي هوري نبسوكي دو قبل كابنادر يا تليهي كميل غاركا هاي هي أدى النزة وعن سوق بين دونا وربحينا نتاكو قدامان انو برنامج كاكو فلانقين دونا كنا فاقدي دونا ساحي بدا أصحاب تسيدة توسكا هل كان حقاهي وربحينا دو قهلو سيدو كلاة وحيا باة دابا دونتان وحاكا من دونا دو حمزة عبد البر رئيس الوزراء فدرالك سوماليا وحو وضع دق دقاق قاسيو اه مقا عابيسيو يزبدل له سمين ايو وعزو قد بين دورنا رئيس الوزراء ودور مقا عابيسي ميي دور كيسا عدد يقودن بيي وضبادا يكوا كلايانو برنامشن كسو قد بين دورنا سو دوادا هل كانوا نوحر كو ورالكا هاي المامن ناد لي قريسو واتير قريسو قيب توسان عرقتدا دو وحي كولتا ينور دافتا داوده مركله كلهم وعانو ونكسان ايان هودي دي كلنا هاي داود يا الصاحب يا دولة فدرال كاي سوماليا وحي ويرين عيدمدا غوب اسكوار وسنين اوركاسي شباب فاينر ديرا دا ايا وها لغي هيليا هولغل قورشيسن او مانتا عيدمدا خوغا دالكا سوماليا دي كسميين اغار كا ديغانكا سبيت او كاترسن غوبلكا شبلد هوسه عيدمدا ايا لغو ورميا ان اي ماركاسي اي وير علوس كو قادين غوب اسكوار وسنين حبنا كاترسن الشباب oo dhacda dowladka deegaanka Sabida saraakiisha horka ciise howlgalka ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen ilaa 20 xubnood oo ka tirsan kooxda shabaab kuwaasi oo markaas ku howlanaa sida la wariyay diyaarinta weerar iyaduna markaas ku soo gaadan fariismaha ciidamada dawladda Soomaaliya ee ku yaala gobolkaasi maxamed abuukar ahmed oo ah gudoomiyaha maamulka deegaanka Sabida ayaa dhankiisa sheegay in xubnaha la dilay ay ahaayeen kuwa si dhumaaleysa ku yimid halkaasi isla markaana howlgalka ay fuliyeen ciidamada uu dhacay sidii loo qorsheeyay ka gadaal markii ay ka walheleen xubnaha si dhumaaleysiga ku qorsheenaya dhagdhagaaga sidoo kale wuxuu tilmaamay in wali uu socdo howlgalka isla markaana ay ciidamadu isku ballaarinayaan tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Sabido yana markaasii marar badan la soo weeraray dhinaca kale ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa gobolada dalka ka socday guluf dagaal oo ka dhanaal shabaab kaasi oo ay qayb ka yihiin dadka deegaanka isla markaana qasaar lagu gaarsiiyay al shabaab ka dib dagaalo iyo weerar kala duwan oo ka dhacay gobolada dalka dhagdhagaagadan ayaa ah kuwa markaasi ku faafay qayb ka tirsan gobolada dalka oo markaasi dhagdhagaagadaasi ay xoogganaayeen ama ay jireen iyada oo ay markaasi socdaan arrimaha ku gadaaman in uu markaasi ururkaasi la doonayo in laga saaro qaybaha ay kaga sugan yihiin gobolada dalka iyada oo ay ku baxeen cudud ciidan oo markaasi ah kuwa xoogga dalka iyo kuwa markaasi deegaanka ee macwiisleyda loo yaqaano kuwaas oo iyagu markaasi ku baxay dhagdhagaagaasi ka socda Hiiraan shabeelada dhexe shabeelada hoose galgaduud mudug qayb ka mid ah iyo sidoo kale Baye Bakool Yaasin Cabdullaahi Fari waa mudane ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu horey u soo noqday taliyaha Niza gobolka Banaadir iyo taliyaha kumil gaarka ee Niza waxa uu ka hadlay howlgalada ka socda dalka xildhibaan Yaasin Cabdullaahi Maxamuud Yaasin Fari oo ka mid ah mudaneyaasha golaha shacabka Soomaaliya oo booqday furimaha dagaalka ka dhanka al shabaab ee gobolka shabeelada dhexe ayaa soo saaray war cusub xildhibaanka oo ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka kula hadlayay Nuur Dugle ayaa waxa uu markaasi shaaca ka qaaday in waqti dhow uu guuleysan doono howlgalada ka socda gobolada caawa Nuur Dugle ayaan joognaa inaan waqti dhow gaari markaasi doonana ama markaasi doonayna rajaynayna inta ka dhiman shabeelada dhexe gobolka Galgaduud iyo Mudug ayuu yiri
او ياسين فري شاغن دوان اني غران اي رجن ايان خليبان ياسين فري وادلكيسا وتا ايا سيدو كلا خوساي ان دوان لا سو افجر يا دغالكا اسلام مركانا لوغو غوليسنايو كوخدا سال شباب سيدو مركاسي يري خليبانكو تا او حالاد نغوتو داوود هاشا سيدا توسكا انو خيرنو waxaan jeenayaa ayuu yiri in dadaalkaasi uu socdaa meel fiican ayuu marayaa waxay ahayd maalmo koor xilligan ku soo markaasi baxaynay magaalada caasimadda Muqdisho ayuu si raaciye hadalkiisa ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay ciidamada hoonta ay saraakiishoodu inay adkayaan difaacooda si ay uga hortagaan weerarada al-shabaab lana sii wado dagaalka waxaan ku baaqayaa in la sii adkeeyo difaaca lana sii socdo ilaahay idimkiis ayuu markala yiri xildhibaan yasiin abdullah maxamuud jaasin fari halkan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan ay hakad galeen howlgalada ka socda deegaanka deegaanada shabeelada wehir shabeelle iyo galmudug sababo la xiriira xeelad military sida ay shaaca ka qaaday wasaaradda gashandiga soomaaliya oo ka hadashay howlgalada markaasi socda si kastaa way xaaladu noqoto dhagdhagaaqadaas ayaa ah ku markaasi lagu baxay iyada oo markaasi inta badan xilibanada deegaanadooda ay abaabuleen iyada oo markaas ay ka qayb noqonayaan dhagdhagaaqadaasi si markaas iyagu u dhaqaajiyaan arimo ku gadaaman howlgalada socda waa hagaag daba kale barnaamijkan ayaan si aan baqadi doonaa waxaanu markan aadi doonaa taawadayaal saaxiibayaal Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda ee federaalka ee Soomaaliya kaas oo markaas isagu sameynaya dagdagaga ku gudaman ee magacaabisyo xilli ay markaasi ra'iisul wasaaruhu la sheegayo in ay markaasi sahayaan xubno ka tirsan xukuumadiisa sida la wariyay ama warar ku sheegayaan Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi isagu dhaqaajinaya isbeddelo uu markaasi ku sameynayo gaba ka tirsan xafiisyada wasaaradaha yada oo wuxuu xulus magacaabay ama cusub Xamse Barre ayaa u magacaabay Mustafa Yasiin Sheekh maraya guud ee Addis Garsiinta qaranka kadib soo jeedinta wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada sida la wariyay madana Mustafa Yasiin Sheekh oo ahaa ku xigeenka maraya guud ee hay'adda waxa uu ka howlgalayay hay'adda tan iyo markii la aasaasay ayaa ah qabiir xuquuqal u ah howlaha hay'adda iyo siyaasadaha isgaarsiinta dalka ayaa la yiri wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada mudane Jaamac Hassan Galiif ayaa bogaadiyay magacaabista maraya cusub waxaana uu markaas kula dardaarmay inuu shaqadiisa u guto si amaan ah iyo holkarnimo leh wasiirka ayaa sidoo kale xusay in hay'addu ay muhiim u tahay fulinta siyaasadaha wasaaradda sidoo markaas hadalku ku yiri Xamse Barre ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si kastaba xaaladda noqoto dhagdhagaaqadan ayaa markaas ah kuwa la sheegayo inay soo hayaan xubnaha waa xubnaha xafiiska iminka jooga iyadoo la sheegayo in xubno kale oo iyagu markaas xafiiska jooga inta badan ay taabacsan yihiin dhinaca iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo si weyn ula dhacsan dhagdhagaaqaysa sidoo kalena aan taabacsaneen dhanka iyo Xamse Cabdi Barre waxaana la sheegay in inta badan xubnahaasi iyagu ay noqdaan kuwa markaas qaada dhiga arinta ku gudaman awaamirta iyo qorshayaasha ku gudaman kuwaasi oo ay si toos ah markaasi iyagu u lafaguraan sidoo kalena uga fasaxgata dhinaca iyo Xamse waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo inta badan aan go'aanada la hor dhigin ama la hoos geynin dhinaca iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyadoo xukuumadu dhagdhagaaqadaasi ay sameynayso si kastaa oo xaaladda noqoto ala sheegaya isku dhac dhaxdooda ah inay jiraan kuwaasi oo la sheegayo in qaadashada awaamirtu ay markaas dhinac urdeyso siday wararku tibaaxayaan inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan falan hayl maamin inaad la gareyso oo qaybtoos aragtidaada iyo waxa ay kula tahay aad markaasi daawade inoo ku dhaafto adigoo la gareynaya sheer gareynaya qaybtoosna arahdaadii waxa ay kula tahay anagu dhaafaya daawade inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan hayl maamin inaad la gareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada daawade oo aad ku maasantahay la socoshada barnaamijkan iyo la jaanqaadka halkan waa nuxurka wararka nabaad diina saaxiibayaal daawadayaal.